war hadda na soo gaaray waxa uu sheegayaa in wasiirkii dowladda ka baxsaday u xirnaa amniga ee Jubbaland Maasir Janan oo maalmahanba la baadigoobayo in ugu dambeyn uu gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose sidoo ku tagay halkaas iyo waliba kulamo halka ka soconayay goor dhow la filayay in warbaahintu la hadlo. Wararkii ugu dambeeyay waxay la joogaa rijaal macluumaadkii ugu dambeeyay ee wasiirka amniga Jubbaland ee Kismaayo gaaray. Maxamed, waa mahadsan tahay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegayaan in maantay halkaas uu gaaray wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ciidanka booliiska maalmihii ugu dambeeyay. Maxamedow, waxa ay sheegeen inay ka raadinayeen magaalada Muqdisho maadaama 28-dii bishan ciidanka booliisku ay xaqiijiyeen inuu ka baxsaday xarun lagu hayay oo ku taala Muqdisho magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maanta markii ahayd 5:00 ayaa waxa uu ka degtay dekedda magaalada Kismaayo, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaana ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah uga soo horjeeday xariga loo geystay wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdi Janan. Doon ayaa la sheegay inuu ku tegay dekedda magaalada Kismaayo xilliga uu baxay oo Muqdisho ka baxay, in ay xilli hore ahayd iyo in uu saacadii lasoo dhaafay baxay, midna ma cadda, lama xaqiijin karo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland sida xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyay dekedda magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale halkaas kusugnaa qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka waxaa loo qaaday xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, halkaas ayaa uu sheegay inuu warbaahinta kula hadli doono. Warar aan ka helnay Kismaayo waxay sheegayaan in wasiirka doonta uu ku tagay halkaas ay la socdeen ciidamo aad u hubaysan, lama xaqiijin karo inay maal dhexe ka raaceen iyo inuu magaalada Muqdisho uu ka watay. Oo marka hore booliiska ay sheegeen inuu ka baxsaday Cabdirashiid Xasan Nuur Janan 31-dii bishii Agoosto ee sanadkii 2019 ayaa dowladda Soomaaliya waxay kasoo xirtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli uu kusii jeeday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaa hal mar ayuu kasoo hor muuqday maxkamad ku taala magaalada Muqdisho. Markii maxkamadaas uu kasoo hor muuqday asaga iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidanka gobolka Gudaha ka howlgeli jiray sargaalka hogaaminayay, waxaa wararka qaar sidoo kale ay sheegayaan in Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ay la socdaan xubno ka mid a kuwii la xirnaa inay la baxsadeen, inkastoo wararkaasi aan si rasmi ah weli loo xaqiijin karin. Wasiirka waxa uu sheegay oo dadku soo dhaweeyey uu sheegay si kooban, sida dad halkaas ku sugnay ay xaqiijiyeen, in warbaahinta la hadli doono saacadaha soo socda, uuna ka warbixi doono sida ay wax u dhaceen, baxsashadiisa, iyo sida uu kusoo gaaray magaalada Kismaayo. Waa mahadsan tahay Rijaal Cabdi Maxamed oo nala socodsiinayay warbixintan. Haddii wax kusoo kordhaana saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale, xiriir toos aan la sameynay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo aan isku day badan ku baaday gobnay, badise madaxda dowladdu way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan iyo weliba baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland oo ugu dambeyn gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Jirka jaraa'id ee wasiirka amniga Jubbaland iyo waxyaabaha uu kaga hadlay, macluumaadku soo bandhigana wararkeena dambe iyo sidoo kale bartan internetka aan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaad ka heli kartaan qoraallada iyo weliba sawirada iyo muuqaalada Kismaayaan keenno. Haddaba, iyadoo sidaas ay tahay oo wasiirkii la baadigoobayay ugu dambeyn uu gaaray magaalada Kismaayo, ayaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya 3-dii cishe ugu dambeysay waxay bandow kusoo rogtay safarada dhanka gobolkaasi gada aadaya. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga hor istaagay ilaa 3 mudano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay gaaraan magaalada Baar Dheere ee xarunta gobolkaasi gada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in ciidanka ammaanka ay u diideen inay ka baxaan garoonka diyaaradaha si ay u gaaraan degmada Baar Dheere. Waxay kaloo xildhibaanadan ay sheegeen in ciidamo dheeraad ah dowladda federaalka saacadihii ugu dambeeyey ay ku daadgureynayso diyaarado, kuwaasoo ka dejinayso degmooyin ka mid a gobolka Gada, halkaasna ay ka abuurayso dowladda sida ay sheegeen xasarado dagaal. Xildhibaan Alankey oo ah mudane ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay sababta safarkoodii maanta ciidanka ammaanka ay kaga hor istaageen. ayaa waxaan dabcanay inaan aadno gobolka
sayrboorka markaan tagnay waxaa lanagu wargeliyay in dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka ay lahakiye ama ay kansalan yihiin ama aysan diyaaradba aadaynin. maxaa dhacay markaan nirina waxaa la yidhi xaalada amni awgood weeye, iyadoo loo xalinaya in laleeyahay wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsaday ayaa laga goobhayaa inay uu si qarsoodi ah ku dego gobol qaab noocaasoo kala. marka intay qaadanaysaa baan niri, oo hal maalin bay qaadanaysaa baa lagu yidhi. markii aan la xirinay dadkii mas-uuliyiinta ah oo garoonka madaxda ka ahaa ama xukumay hay-adaha duulista rayidka ah, arrinta iyadaheed anagu sida ayaan usoo qaadanay. haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad. isla sidii oo kale waxaa la yidhi marka in weli gobolkii Bamba saaran dadkii shacabka ahaa oo gobol deganaa labadii maalo u dambeysay wax isgooshay iyo wax gobolkii aaday midna maysan jirin diyaarad aado unaqabateyn ayaa baan ayaa la saaray. sidii saan ogeyna waxaa noo soo baxday shalay diyaaradii dadka shacabka ahaa yar inta la qaaday in ciidamo looga gurhayo meesha loo baax dheere iyo garbaahday, ciidamadaasoo loo waday meesha dhoko luuq si ay u weeraraan oo ay u qabsadaan meesha dhoko doolow iyo baaxaawo daawo oo laleeyahay. ciidamada ayaga waxay xoreynhayaan dib u qabanhayaan dhulka ayaga ah. way markaa ayaga ku sheegeen dad aan dowladda taageersanayn ayaa jooga ama Jubbaland maamulkeeda ayaa kusii dambeeyay qaab noocaasa kale. waad garan kartaan oo dadkii shacabka ah oo xaqa u lahaa inay safraan xaqa laga joojiyey safarkoodii, waxaana la ogolaaday dad askar ah in la qaado oo dad kale oo walaalahooda askar ah lagu weeraro. raggii shalay garab la isku wada ahaa oo shabaab la wada dirirhayay oo deegaankaas jooga usoo wada halgabay ayaa waxaa la rabaa iyadoo laleeyahay siyaasadda Jubbaland baa lagu fashilinaya in la isku laayo oo lagu diriro. marka arrinta iyada arrin aad iyo aad u foolxun wey, arrin aan qaadan karnana ma ahan, annaguna ma qaadan karno, dadka aan matalnana ma qaadan karaan. sidaas darteed waxaan rabnaa inaan codeyna ku sheegaynaa. xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Alankey waa mudane ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kadib markii maanta ciidanka ammaanka ay ka hor istaageen safar uu ku tegi lahaa isaga iyo saddex kale oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo loo diiday inay ka duulaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. waa hagaa qodobada kale ee wararka ku jira ayaan saaxiibyaal u gudbi doonaa. musharaxiinta mucaaradka ee Galmudug ee badi ku sugan magaalada Dhuuso Mareeb ayaa waxay cambaarayeen xildhibaan la sheegay laga masaafuriyey magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug. Cabdiqadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya warbixintan. musharaxiinta mucaaradka ah ee aan isdiiwaangelin ee doorashada Galmudug ayaa war ay soo saareen waxa ay ku cambaarayeen xarig iyo masaafurin ee sheegay in lagula kacay mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo dowladda dhaliilay islamarkaana lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahad Alle. laba qoraal oo kala horreeyey oo ay soo saareen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Odowa, Cabdullaahi Faarax Wehliye, Cabdidheer iyo Kamaal Guutaale ayaa waxa ay ku sheegeen in markii hore si sharci darro ah Dhuuso Mareeb loogu xiray kadib markii uu dhaliilay faragelin ay sheegay in dowladda federaalka ay ku hayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. sidoo kale musharaxiinta waxa ay sheegeen in qof walba oo xor yahay islamarkaana uu cabiri karo aragtidiisa guud islamarkaana dastuurka dalka uu siinayo. waxa ayna baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay joojiyaan faragelinta iyo waxyaabaha caburinta ah oo ay ka wadaan magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug sida ay hadalku u dhigeen. qoraalkooda oo looba ka kooban ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuuso Mareeb ee xildhibaan hore Sheekh Cumar Mahad Alle magaalada Dhuuso Mareeb kasoo musaafuriyey islamarkaana amarkaas uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kheyre, sidoo kalena amarkaas ay markaasi fuliyeen xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo sidoo kale Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marna soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. waxaana xubnahan musharaxiinta ah ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dhismaha maamulka Galmudug, waa in muwaadin Soomaaliyeed oo deegaankiisa jooga sharci darro lagu afduubto meel isaga xirto muddo saddex maalmood islamarkaana maxkamad la-aan si qasab ah lagu tarxiilo deegaankii u deganaa waa arrin kasoo horjeeda sharciga dalka iyo xuquuqda aadanaha, idoo dhibkaas oo dhan loo marsiinayo Sheekh Cumar Mahad Alle inuu ka ra'yi doonaaday xukuumadda Kheyre qaabka ee dhismaha Galmudug u afduuban
markaasi u wajahayso musharaxiinta xilka madaxweynaha galmudug oo u taagan waxay cambaareynayaan falka sharci darrada ah ee lagu kacay muwaadin reer galmudug ah habdhaqankaana tilmaamayo ku takrafilka awoodeed iyo ku xadgudub dastuurka dalka oo ka kafaalo qaadaya xorriyadda iyo xuquuqda muwaadinka ayaa lagu yiri sidoo kale waxaa uga degaynaa saraakiisha ciidamada nabadgelyada inay sii wadaan fulinta amar ka horjeeda dastuurka oo iyo shuruucda dalka annagoo caddaynayna in wax alaala wixii dhab ah ee muwaadinkaas gaara ay mas-uul ka yihiin kuwa afduubtay si ay hadalku u dhigeen afarta musharax ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha galmudug ee aan isdiiwaangelin ayaa toddobaadii la soo dhaafay waxa ay si isdaba joog ah u soo saarayeen qoraallo kala duwan ay ku dhaliilayaan xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo ay sheegeen hab qaldan oo afduub ah ay ku waddo doorashada galmuduga wasiirka arrimaha dibadda soomaaliyana waxa uu sheegay in si rasmi ah ay ula dhaqmaan dowladaha iskhilaafsan ama khilaafka ka jira wadamada khaliijka ahba ugu horreeya carabta oo soomaaliya la sheego in dhinac ka mid ay la safatay wasiirkaasi waa uu beeniyey warkaasi ikraan ayaa si dhamaystiraysa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya danjiri axmed ciise cabad oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka soomaalida ee ka dhexleen xurgufta u dhexeysa dowladaha loolanka siyaasadeed ka dhex ogan danjiri cabad ayaa sheegay in soomaalida ay ku xiran tahay dowlado badan oo iska soo horjeeda balse waxuu tilmaamay in loola tacaamulo si ka madax bannaan garabsiinta dhinac ka mid ah dowladaha ishaya dalalka qaar ayuu sheegay in wasiirka in culays ka soo gaaray soomaaliya arrinta keliya ee ay ku fogaatay dowladda federaalka soomaaliya ay tahay kumilinka muujadaha siyaasadeed ee ka dhex oogan quwadaha isku haya dhanka siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ayaa sheegay in xuduudaha dalka ay furan dadaallo badan ay ku socdaan sidii loo xakameyn lahaa xuduudaha si loogu hortago dhibaatooyinka laga dhexli karo wax badan ayaa isbedelay horumar badan ayaa laga gaaray arrimaha dibadda waxyaabo caqabadaana waa jireen sideeda siyaasadda arrimaha dibaddu waxay cabirtaa adduunka u cabirtaa dalka xaaladiisa waxay kordhisaa sumcadda dalku adduunka ku leeyahay waxay adkaysaa xiriirka lala leeyahay dalalka adduunka si dadka soomaaliyeed oo ay uga faa'iidaystaan xiriiradaas dhan dhaqaale iyo dhan xiriir bulsho iyo mid siyaasadeed iyo wixii la mid a marka saddexdii sano lasoo dhaafay horumaro badan baa laga sameeyey horumarada ugu badan waxaa laga sameeyey oo priority noo ahaa ama awlowiye noo ahaa ama kuwan ugu horeeya ahaa noogu muhiimsan xiriirkaan la leenahay dalalka dariska ah waxaa aada loo xoojiyey dalalka dariska ah xiriirkooda sida ethiopia jabuuti walaalaheen iyaga awalba xiriirkeenu iska ahaa mid natural ah oo maaragtay xoogan eritrea sudan uganda south sudan iyo kenya dalalka igad gaar ahaan kuwa xuduudka inala leh waxaan xoojinay xiriirka aanu la leenahay adduunka waxaan xoojinay kaalinta aan kulahayn haddaan muddo ka maqnayn saaxadda adduunka axmed ciise cawd wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ayuu kaasi ahaa madaxweynaha puntland iyo xubnaha beesha caalamkana kulan qaas ah ayuu waxa uu magaalada nairobi caasimada waddanka kenya kula qaatay xubnaha beesha caalamka isagoona kala hadlay arrimo badan oo quseeya doorashada shukri ayaa si dhamaystiraysa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dane ayaa kulan kula qaatay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya safiirka dowladda talyaaniga u qaabilsan soomaaliya ambasador alberto fejini kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka degadda iyo gaadiidka badda ee puntland maxamed cabdi cismaan majiino jeneraal bashiir cabdi maxamed america oo isna ka mid ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha puntland iyo saraakiil ka tirsan safaaradda talyaaniga madaxweyne saciid cabdulaahi dani iyo safiirka talyaaniga ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee soomaaliya sida dhinacyada siyaasadda iyo amniga waxaa kale oo laga wada hadlay taageeridda
dowladda talyaaniga ee puntland iyo mashaariicda horumarin. Sidoo kale madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dane ayaa kulan la qaatay magaalada nairobi ku xigeenka danjiraha dalka jarmalka ee soomaaliya mudane marcos. kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya iyo mashaariicda horumarneed ee dowladda jarmani ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka puntland. goor dhowr warka dibadda ayaan eegi doonaa se intaan aan eegin ilaa iyo 1000 askari oo ka mid a ciidanka nabad ilaalinta midowda afrika amisom ayaa la filayaa in laga daadgurayo gudaha soomaaliya dabayaaqada bisha soo socota ee februari. war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey laga soo saaray shirkii 19aad ee golaha isku xirka howlgalka military ee amisom ee ayaa 28-kii bishii lagu qabtay caasimada waddankaasi uganda ee kambala. waxaa lagu sheegay inay isla qaateen howlgalkaasi laga dhimo 1000 askari oo ka mid a ciidamada amisom kuwaasoo dheeraada lagana saari doono bisha soo socota ee februari 28-kiida sanadkan 2020. guddoomiyaha golaha nabadgelyada iyo ammaanka ee ururka midowda africa ambassador ismaaciil jergi waxa uu sheegay in kulankan shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda uganda ay martigelisay kulankaasi qeybna ay ka tahay taliyaasha ciidamada military iyo kuwa booliiska ee dalalka qeybta ka howlgalka midowda africa kuwaas oo dalalka ciidamada soomaaliya ka joogaan ee qeyb ka yihiin jabuuti, kenya, ethoobiya, uganda, burundi, sierraleonga iyo weliba waddanka la yihaahdo ghana. waxaay sheegeen badi ay isla raaceen kunkan askari in soomaaliya laga saaro. waxay kaloo kulankaasi qeybka wufuud ka kala socta dowladda federaalka iyo midowda afrika iyo midowda yurub iyo dowladaha raashka mareykanka iyo britain oo qeyb ka ahaa shirka 29aad ee guddiga isku xirka howlgalka military ee amisom ee lagu qabtay magaalada kambala. waxaa laysku lafaguray ama laysku raacay qorshaha ansixinta farsamooyinka taatikada ee lagu taageerayo howlgalka iyo sidoo kale warmurteed laga soo saaray oo ugu dambeyn laisla afgartay ciidankan 1000 askari laga saaro. ugu dambeyse mareykanka waxa uu sheegay in dan badan ay ugu jirto cudurkan fayraska ee ka dilaacay waddanka jina, iyadoo la ogyahay jina iyo weliba mareykankaba inuu ka dhacay xiriir dhanka ganacsiga ah. xogayaha maaliyadda ee waddankaasi mareykanka william ross ayaa waxa uu sheegay in caabuqa ka dilaacay waddankaasi jina ama dalkaasi shiinaha ee haatan ku faafayo dalal badan oo caalamka ah lagana yaabo inuu khatar waa khatar uu ku yahay waddanka mareykanka. saa darteed waxa uu sheegay in xidhiirka dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha mareykanka iyo jina la hakin doono. mar uu la hadlayay telefishinka focus news ee dalkaasi mareykanka waxa uu sheegay in cudurkan shiinaha ka dilaacay ee soo dejin doonto in shaqooyin badan mareykanka oo helo gaar ahaan gobolka waqooyiga waddanka mareykanka lala joojin doono xidhiirka dhanka ganacsiga ee shiinaha ka dhexya. mar xogayaha waxaa laga weydiiyey khatarta cudurkan uu ku yeelan karo dhaqaalaha mareykanka waxa uu yidhi xaqiiqdii waa arrin wanaagsan dhanka ganacsiga, marka ma jirto wax saameyn ah dhan walba oo ganacsi uu ku yeelan karo, waxaase laga yaabaa dhaqaalaha gobolka waqooyiga mareykanka inuu aad u kordhay, ayuu yidhi xogayaha maaliyadda ee mareykanka. shiinaha iyo mareykanka waa laba dal oo dhanka xidhiirka ganacsiga ka dhexya, sidoo kalena aad isugu kordhiya dhanka cashuuraha, waxaana suurtagal ah fayraskan waddanka shiinaha ka dilaacay saameyn weyn ku yeesho ganacsiga mareykanku kala dhexiyey.